بسم الله الرحمن الرحيم سيدا وسيركا يقدوبيها ركتا قناعسوكو بايوش اغان سوق واهين وين ودوغنا هاي اهميد وين ايو ليا هاي مغالا دهار جيسا نلوش يدقاليه دبا سورة قلنا ماها ان سوق نسيح نادو شعبكا يدولة دبا وحكا قوان ان سوق نيو دبو دسمو ورغاقي قناعسيه كسعدين ودبو بلامو سيماركا تاسا اينوغو سورة قشو ogaysiiska iyo eelamka gudugu ay maanta bixiyeen 12ka cishaa waxaan rajaynayaa in ganacsatadu u dhugeelato waayo wadanteena waa sida aynu horo ugu soconayno waa sida suuqi waaheen uu dib ugu dhismayo aan anaga ka dul hoos ahaan waxa farxada in dhismayaashi dawladdu lahayd ee ku dhixyalay suuqa waaheen in dib u dhiskoodu meel fiican oo wanaagsan inuu marayo oo بلوك كاميدا بلوغي دولو دهو سا اي كودح لهايد سوغا شغادي سي بلا ميسو بري اما سادن بها دي لهايد اهدو مدسي ديد بلو ده نا او كودا ماان دونو او داتكو مركاسي اي وودو يالان دونا ني دي بوغو كان احسدان سوغي وينا اي واهين قيبتي وينا دي يدنا اي انقرشيه دي سعوتو لددچين دونو دي بو ديسكي سي يدقح دي جيسونا اي ونا مركا مال ما سو سعود ان شاء الله oo inaga qabsoomi doono waxaan rajaynaynaa si loo wada dhaqaaqo oo suuqu uu mar wada bilow u wada bilaamo una wada dhamaado waxa la doonayaa in suuqa qaybta dawladdu leedahay iyo qaybta guryaha gaarka loo leeyahay in mar wada dhaqaaqaan oo ay mar wada dhismaan marka waxa looga baahan yahay ganacsatada gaarka u leh bakhaaradii ku yaalay suuqa waaheen iyagoo oo ka duulay heshiisadii iyo arrimihii hore ee la isla qaatay inay dadajiyaan oo 12 cisho gudahood waxay naga qabiyaa marka ay ku soo dhameystirmaan waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada dadaashay ee blogyadoodii soo diyaariyay sidii ay dib ugu dhisan lahaayeen guduguna marka ay diyaar u tahay wixii qayb ama door ay ku lahaayeen inay qaataan waxaynu sugnaabo maalmaha soo socda oo shaqadu bilaabanto oo dadkii reer Hargeysa ay arkaan suuqii waaheen oo dib u dhismaya markaas aanu u qorsheyno in muddada uu suuqu dib ugu dhismayo inaan u sii tababarshayno sidii suuqani uu dib ugu noqon lahaa inuu si ahaado suuqii ugu weynaa ee Soomaaliland iyo waliba mid ka mid ah suuqyada waaweyn ee Geeska Afrika waxaan rajaynayaa in shacabka iyo qaranka oo gamcaysa haysta inay awood u yeelan doonaan in suuqan uu markaa dib u dhismo ogeysiiska maanta baxayaan waxa weeye ogeysiis 10 cisha waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala 10ka cisho in dadku ay maqlaan oo ay u dhug yeeshaan oo ay sida ugu habboon ee ugu wanaagsan uga soo jawaabaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin amaa bacd waxaa shir isugu yimi guddida heer qaran ee suuqa waaheen iyo guddida farsamo ee suuqa waaheen shirkaas ay ku falanqeeyeen halka uu maanta marayo suuqii iyo shaqadiisii waxaan doonaa insha Allahu ta'ala halka inaan ku shaacino go'aamadii ka soo baxay qodobka koowaad waxaan doonaa inaan ku wargelino afarta sekadood ee aan qaadan nashqadii suuqa loo soo sameeyey ee sekad walibana ay qaadatay 19 sekadood baa qaatay 4 sekadoodna weli nashqadii ma qaadan 4ta waxaan ku wargelinaynaa in ay qaataan nashqadii isla markaana wixii ka qabya ah ay kala fadhiistaan guddida farsamo ee u xilsaaran hawsha qodobka labaad in cidii nashqadihii qaadatay 10 cisho gudahood ay ku soo dhammaystiraan heshiiskii shirkadaha u dhisi lahaa sekadahooda isla markaana ay ku soo xereeyaan guddida farsamo ee injineerada guddida heer qaranna waxay diyaar u tahay in ay bixiso 5-4 boqolkiiba qiimihii lagu dhisayay guri walba waana la diyaar 10ka cisho gudahood waxay ku eg tahay 22ka
bishan October labada kun iyo laba iyo labaatanka waxa kaloo loogeysiinayaa qodobka saddexaad ah ciddii sekadahaas lahayd ee ku keeni weyda tobanka cisho gudahood heshiiskii ay la galeen shirkadaha in guddidu ay hawsha la wareegi doonto oo isla markaana ay u xuli doonto shirkado iyagu hawshii qabta ee intii ay xukuumaddu ay bixinaysay ee 145 ahayd iyada ayaa la wareegi doonta oo shirkadaha ku wareejin doonta laano markii hore waxaanu dadweynaha u siinay xorriyad inay iyagu shirkadaha heshiis la soo galaan haddii markaa ay dhici weydo inay heshiisyadii keeni waayaan waxaa dhacaysa oo go-aan ah in aan ku wareejin doono sekad walba shirkadii gududu ay u xushay oo shaqadii ay sidaa ku bilaabmayso wabillaahi towfiiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.